xisaabtii baa laysugu imanaya, markaasaa dadkii la xisaabaya, rabbigood baa la horkeeni doonaa, acmaashoodii qof walba cimrigiisaa la weydiin doonaa. Cimrigaan ku siiyey adigoo intaasoo sannadood jira ayaan adduunka kaa soo qaaday, maxaad cimrigaagii kaga faa'iidaysatay? dhalinyaronimadaadii ka waran, maxaa iligan kaa riday? ilaa hadda waad aragto ilkii qaad bayna ka riday, soo maa ilkuhu waa meesha ugu adag. Qofka bani aadamka jirkiisu waa laf, lafaha adag, bal bahalka saa u burburiyey uur ku jirta maxaad u malaynaysaa? kelyihii iyo beerkii iyo mindhiciradii calooshii uuskii ka war. Waxaa la weydiin doonaa dhalinyaronimadiisii iyo cimrigiisii iyo maal adduunka wixii soo galay, xagguu ka keenay, xagguu ku bixiyey, waxaasoo dhan baa la weydiin doonaa. Ishan maxaa kaa riday? iligan maxaa riday? maxaa gacantan kaa jabiyey? dakharkan maxaa kuu yaalay? adigoo wanaagsanoo qurux badan baan ku abuuraye, yaa iga kaa dambeeyey? kii ilkuu qaadku ka laasteen ilaahay owsaan hawada iyo jabi siiyo ugu waday kii kale magaa harer miyuu ahaa ugu waday ilkihii tage, waxba kama hayo. dakharka maxaa kuu yeelay? maqsinkii baa laba isku jiirnay, bulbaa madaxa laygu jeexay. maxaa lacagtan xaggaad ka keentay? mid baan ka qaato laaluush wey, kan wey. xaggaad ka keentay? su'aashaasaa iman doonto, waa lagu weydiin doonaa. ballankii aan kula galay iiga waran. alla soo kuma odhan alastu birabbikum, qaaluu balaa baa tiri, soo ma maxaad ii caabudi weyday? maxaad iigu tukan weyday? maxaad sakada u bixin weyday? maxaad u soomi weyday? maxaad u zinaysatay? maxaad wax u xaday? maxaa beenta u sheegtay? maxaa kaada isaga dhaqi weyday? oo si fiican aan kaa keenay, nijaasta aan kaa soo saaray, maxaad intaad gidaarada istaagto, susada intaad furto, may uga siinaysaa dharkaagii iyo jirkaaga ugu daadinaysaa? su'aal baa kugu soo baxaysa. dhagahaagii ka waran maxaad ku dhagaysatay? indhaha maxaad ku daawatay? qalbiga maxaad samaysay? su'aal adag baa imanaysa. kii kaafirka iyo gaalka ahaa dadka oo toban baa la waraysanayaa, ilaahay wuxuu rabaa inuu fadaxeeyo oo sharafta ka qaado. kii muminkii wanaagsanaa waxna ka dhaceen khalada, laakiin allana caabudu jiree wanaagsanaa, si gaara ilaahay u wafaqaya, warkaale baa la odhanaya.